aniga mararka qaarkood waxyaalo qaar waxa u jeeda runtii ani cali yar laftigiisa lug fiican kuma taagno waxa jira dad oo baraha bulshada ku jira fiira boo walaalkayo oo iska gadaayo oo rabo minda laba komisiri warheedda wadaninimo iyo laba dalkaaga isku inaad isku doorsato maahan laba kuma waxay tahay malow qabri aad ka gelaysaa oo laba mitara xaqiiqda markii la laakiin hinday raalli adoo ah soo lagama yaaba madaxweynaha soomaaliya inuu diin jacayl uu galay masaajidka madaxtooyada oo macnihi meesha maadaama ummadda muslin ay tahay kii shabaabka waayno midda shabaabka masaajidyar laga adimayno wax kale maa yaalla meesha maya laakiin inuu diinta jecel yahay oo macnihi maadaama ummadda muslin ay tahay diin jacayl inuu masaajidka u galayso lagama yaabo jamciyi haddana waxaan kuu sheegay hadduu diin jecel yahay ninka la yiraahdo xasan shacabka soomaaliyeed ayuu u roonaan lahaa fiiriya ciidankii la dilay hadda laba beri ahayd maydkooda waa qoyn yahay fiiri laakiin masaajidku wuxuuba ka yiri maka hadleen ma dhihin qofii codaan rabnaa ila alxukmu lillaahi bay ahayd lishacab uu yidhi lillaahina ma diidayno labadaba waa isku wadaynaa marka sow diin jacaylka maahan may jirto waxaas wax ka jira male waa hal bacad lagu dhisa waaye wax ka jira male waa tus iska gad shacabka waa ku waxaan ku yiri fiirabo hadalka afkiisa ka soo baxaya naftiisa ma maqlaanaan ku yiri ninka la yiraahdo xasan xaqiiqda markaan ka hadalno marka qof saas haddee wax laga dhagaysto oo masaajid inta galay oo baytullah mararka qaarkood waxaa yiraa kaale masaajidka laftigiisa waxaa jira masaajidyo meel dhul laga dhiso oo marka masaajidkaasi fadhi ku diruu noqda miyaa marka gurigii ilaahay haa masaajidka aniga shakiyaad igal hadda inuu masaajid sax yahay in kaleeto gabadha iyada aad bay u maadsan tahay saleebaan u dhalatay habargidir ee lagu magacaabo hinda cosoble oo maarkaysa gabar firanfircoon oo soomaaliyeed ah waxaan jecelahay in maarkaysa muwaadinad kale oo nasoo wacday aan ku celinno hadda iyadana inkastoo hinda aan rabin inaan kusoo afjarno telefoonka u dhowow adoo raalli ah maxaa ku dari lahayd asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu ila aadan oo ku salaamaya salaamullah kugu xiran mataqaana waa salaamaya bulshada su-aasha waxay tahay macnaha haddaan aan maxay ahayd aan hor usii dhexgalo xasan sheekh dalka xag ku wada sooma asaan u fahmay xasan sheekh waryaadan uu dalka meesha u wado way iska caddahay xasan sheekh horta abo maskaxdiisu kuma socdo inaad eer ma fahamtay qofku wuxuu go-aan gaari karaa maxaa maskaxde maskax kalemaa saaran hal madaxaan ku ognaa anaga yes maya xasan sheekh dadka waxay macnaha ani waxaan la yaabanahay dadka markay leeyihiin xasan sheekh micnaha madaxweynaha maxaa ka qaldan madaxweynaha wax muusaxo qofku maskaxdiisa markuu ku socdo inaad eer wax badan waxna wuu qaldi karaa waxna wuu sixi karaa laakiin markaad ku socoto toba maskaxdood oo kala duugan markaad ku socoto hoggaanka lagu hayo dee xasan sheekh qolofkaas wuxuu ku yahay madaxweyne uu ku yahay ma ogiye xasan sheekh dalka micnaha tanidiis gacan uguma jirto dalkan tanidiis waxay gacanta ugu jirtaa shan nin ilaa iyo mataqaana macnaha lix nin habargudare ma fahantay xasan sheekh yaa la eedaynin dalka wuxuu u baahan yahay badbaade waxaana badbaadin kara ummadda soomaaliyeed ilan qof aan maskaxdiisu ku socon waryaadanow sidee mataqaana macnaha mataqaana aan mabla la xisaabtami karaba ma fahantay maya laakiin hadda masaajidka ayuu macnihii ka wacdiyey soo marka maadaama dadka soomaaliyeed muslimiin ay yihiin diin jacayl inuu madaxweynaha u galay dowladda inuu muslim ka dhigi rabo sooma muuqato inaadeer macaan horta waxaan leeyahay xasan sheekh xasan oo masaajidka ciyaarta ka daa masaajidka wuxuu u galaya ma aha mataqaana diin jecelna kama aha masaajidka wuxuu ugu carra soomaalida waxay og macnaha dadka soomaalida oo dhanba wuxuu ogyahay inay diin jecel yihiin inay masaajidka xaggiisa macnaha aan laga maraynin wuxuu ku raadinaa waa beerla xawsi wax la yidhahda ma fahantay wanaag kama aha macnaha mataqaana kama aha maxay aheeda iisa madaxweynenimo kama aha wuxuu waa munaafiqnimo wuxuu masaajid ku galay wax kale ma aha xaqiiqad markaan ka hadlo masaajidku wuxuu waa waa munaafiqnimo munaafiqana waxaa waay mataqaana macnaha toban wajiiraha ee waryaadanow wax ka xun ma laha xasan sheekh waa munaafiq laakiin masaajidka nafsadiisii maanta geeri baa dhacday mayd ilaa iyo kun askari ama kun soomaaliya dhimatay iyo ka badan dowladdii maxaa masaajidka xataa ma laga sheegi kara miyaa tacsida ciidanka inuu inaadeer macaan waa kuu sheeg qofka hadduu munaafiq yahay qof dhintii aan xasuusanaynin
قف دباتي سنة حسوسيني ومنافق حسن شيخ وتهو جيله مسكح دي سنة كم صعده وادرت أسكرت للاي محو واحد اللي ايه مساجد الهي وبدحتاجنا ايه انتي دي متى الله اونا حرست والدين تي دار يرد أسكرتكتنا سمر إيمان الله كسيطة وقوره واي أسوك الله باركتي لكن دولة اللون ايه هاي عند السنة يناوير هاد كدب لا وحاس متقانا معناها دي وحي كتحي بير لحوسي نين كان وحو كجر أبو متقانا مدر جنة عن أرقو معصوص فإنو يرادي قبل قف كذا المستر لكن لكن رجع يدومر كدان كالقادنا حسن شيخ محمود من كدومر إذن كدات تين إنو إذن روين يحي بالله شاقي أو جغوين أودي بكبدها هدين هذا رياء ومتقان دومر كو حسن شيخ وصوماليوين أو حلسي مي شيء كرتا meeshan waxa uu ku asay ku heerarsanay degbadiisu ma taqaan maanta uu xil u sii ma gabadhiisa helsiimiya ma taqaan dhig kar marka macnaha maxa gabdh wax bartay oo ay gabadhiisa ka aqoon badan oo hooyo aan ku soo tacbiyay xamar jooga boo ma fahantay maanta shaqo baahan ma fahantay maxa loo sii waayay waad aragtay wuxuu siiyay ma taqaan 30 milyan naagu qabo ma taqaan ishan xil u sii yahay 30 milyan ma taqaan gabadh uu qabo waa familkiisa way ما فهم إنسان. مركا وحو معناها حلك وأساس وقبله و متقن. صدن جير صدن مليون وتنفسد دي سي عن معني قبله قبي هذا عن كسوق قادنا أين أديرتي سا حسن شيخ محمود قبله ناس يدا قل قل كهوبك حكما أنت قل قل كهوبك اللودي بي هذا ما دام هو فرب هذا شباب أي صابن دجين إذا حد هنا اعتماد صوما هين قل قل كهوبك سداس وقل قلي سداس وحكما يجي هنا دهان ده أنا غير مع الفيري خلاص ده كان متقن واقف فير مركو توجي هاي ده اسم هك السجين إما ما من السجى سادينا إما ده معرها أو الصومالي وين وحو عبد اسميات كسجى سادي هالسجين ده كان واتوج أبو واتوج الصعر وستي توج الصعر وستي وقدنك إن لك قط موجي وري هذا نو حال كلام الله الصومالي لكن لكن رئيس الوزراء حمزة عبد البر ما أنت وحكاه لا يأمن قدلك يو فيس كلبات وجه كلبات وجه اللباد نوار دول كديجل إمير فل ودقية هاي إن معنى أي كبل لابي دونان مركز سيد ورقة نو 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 وري هذا نو وري هذا نو أنا جهس الشيخ يوم متقى أنا مرحوم كاس بحي هذا إيش يجن الحمزة مرحوم أنا إنه دل أنا دل نو حرير أبو كمس وينو دل كان أنا جا حريسان إنه دل ديجل إمير فل ودقية هاي حس الشيخ يا حمزة مرحوم الله مركز وحلا ده أنا جو حسكت درسان ما ينا هذي شاق إسكو ملي كوي ماشي إذا ما دي أبل اللينا أساسا يخبرين نو لايان مساسا اللي دين أبو شاق إسكو ملي حال ميدا الرباء أو إيه مهيم أو يدينكو سومالي سو قيب كمتين مامل قبلات سومتين سيوي إنا دير معان دافيري إنا دير معان مامل قبلات وحبال إسكو درس دي وحي إسكو درس دي هدي لسلف ماشا ما فدرال وحبال إسكو درس وحي إسكو درس دي لسلف إسكو فهم واي وماشا باب إدعي متقانا إيشيك معنا محا حدا إمحا عماله ديشي كذا تحي هذا هذا معنى قصدي. أعدكم ما كسور جدا إن رئيس الوزراء وفيس كلابات نلقيني وحرية دولة ده إنا حرية سمية ديدنتين شباب. إنا هذا معنى هذا رئيس الوزراء هدول كل حرية ما يمتقان ماشوا وكسور جدا جبلا محو تجوا إنا هذا متقان محو حرية لا إيه نلقي كسور جدا محو حرية لا إيه ورماشة متقان رئيس الوزراء مجمع مرحون إن كانوا مجار صار إن كان ماشي كان سدي أنا إل إل وقلت له قال حس الشيخ معناه إنه بيش دارود oo wadi go maxay ahayd ee sheeg macnaha ee muxuu ahaay sawlayn ma dhig kara marka idinku in dawladda ay xoreeyso dhulkiin war anaga dawlad wax ma xoreeyo dawlad ma dhaqaan anaga waxa shacab ahaanta in dawladdeena madaxweynaha ay koofar galbeed ma taqana mudane abdaxsiis lafta garaha fadullah ilaahi haafida dunya qaraba anaga waa qofka aan ku tashireyno wa dawladda koofar galbeed inay ma taqana shabaab naga xoreeyso hasan shaqo ma fadma ku tashireyno maxaa ka qadina dar macaan أدينكم مدحويني صومالي ما حسن شيخ أقول يريسان حسن شيخ أنا مدحويني ما مدحويني ومضانا ما اختقرين وإن هذا معا عند مساعد كيان تكدوري أذن وسيكان وقتنا ذا معا أوكي سو خيانة قرن بعد قشان ليدي مردي كرمك هدودي قرن ماذا تخيانة قشان معني قرن ماذا يديدنتي سو ليدي مردي كرم إن هذا معا ميشا وحبال اسكودر سدي هدايدن واكوجري وحي الاسكودر سدين إن هذا معا ميشا متقار معناها إن محي هذا إيشيك حسن شيخ مرهبو oo maxaa dawladnimada macnaha ma taqaan nidaamka iyo wada inuu raaco mar rabo hadii taas isla faham waay nin walba boo deegan inuu leeyahay dhulkiisa deegaankiisa xoreysanaya ee xasan sheekh maanta ugu daba fadhiis inuu koofar galbeed u xoreynayo maanta
ay ka sugeyso ama u daw fadhiisanaysana inay jirto u maleenaayo xafidullaahi lafta galeena ugu fadhiyaan u raxban inuu xuroobo laakiin madaxweynaha mar haduu masaajid ka soo hadlay inuu taxsiin maxaa looga baahan yahay wixii dhintay waa dhintay waa munaafiq masaajidka wuxuu mutaqaana waa beer laxaw siyaad yiraa wuxuu isleeyahay dadkan soomaaliyeed macnaha mutaqaana jiljila iyo yacni beer laxaw si waa waa munaafiq hal midaa rabaa inaad erma marka idinku madaxweynaha wuxuu masaajidka maanta ka sheegay dhaliishaydu waa la isoo weydiin karaa marka soo ma dhihi karna madaxweynihii oo ogol in dhaliishiisii la sheego in facebooka dowladdiisa aa ku weeraraysaan qaran dumis aa tihiin hadda inaad eer qof mutaqaatiiri waa dowladda idilana shabaab weri aadano caliyaro cali wuxuu soo qoray wuxuu yidhi waa labo mahad uu yidhi waa mahad mataqaana kawaan leh iyo mahad wuxuu yidhi mataqaana iisheeg muxuu ahaa iisheeg kii shabaabka magaciisa iisheeg mahad karataay wuxuu yidhi karataay wuxuu yidhi labadaasoo walaalaha wuxuu yidhi haddii aan inta uu soo qoray ayaa heer waxaa la gaaray hataa mataqaana iisheeg macnaha loo jabsa facebookiis oo mataq rabood ibraahil fiiri macnaha dad fiiri inaadeer dadka marka ayaga isu dhasheen ay mataqaana iisheeg yacni dada oo ishoos og markay yihiin ninkaas sir badan uu haaya aliyari cali ma fahantay maadaama ninkaas sir badan wax badan uu og yahay waxay isleeyihiin marka micnaha amay meeshan kashafaad ay ka dhacda ma fahmaysaaadinku dowladda haddaad taageertaan iyadaa hogaan ah iyadaa doorateen maxaa ku jaban hadday wax hadlaysa hadday wax indhahaa ka daydaan maxaa diidaay haddaad tihiin digli inaad er dowladda waa shabaab waa shabaab de anaga wax iskuma darsan karna inaad macluumta fiican wariyaadano oohasshiik waa shabaab oo dowladda madaxweyneedu uu leeyahay shabaab waa in lala dagaalamaa qofkii qofkii sheegana waa in la dilaa taagan maa shabaab ah dowladda waa shabaab inaad er macan shabaab anaga wax iskuma darsan karno shabaab waxba iskuma dar dowladda waa shabaab marka shabaabsa wax iskugu darsan waxba iskugu darsan karne hal midaan kuu sheegay inaad er macan hal midaan kuu sheegaya waxaan leeyahay askartaan mataqaan reer koonfur galbeed horta meesha way ku baabaeen askari fiiri waxaa lagu leeyahay dhul hawiyaa la huray muxuu ahay waxaa xuray mataqan hawiyaa xuray habarkii daraaxooda rugaba ku jirtee waxaa ku baabay meesha hawaadle iyo mataqaan afgaalka ay qabiiladan kaleeto raxawe